gudoomiyaha gobolka mudug ee galmudug iyo maayarka magaalada gaalkacyo ayaa booqday dhul daaqsimeedka u dhexeeya deegaanada laascadale iyo ceel faarax geedi oo hoostaga magaalada kuwaas oo deegaameyn lagu tilmaamay sharci darro laga waday muddooyinkii dambe maamulka gobolka kan degmada iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay in la joojiyo dhul xirmaysi laga waday halkaas kaas oo saameeya xoolo dhaqatada deegaanka ugu horreyn gudoomiyaha degmada gaalkacyo ee galmudug cabdiraxmaan sheekh xasan oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay inayna jirin cid laga aqbalayo inay barakicin ku sameeyaan xoololeyda ku nool inta u dhaxaysa labada deegaan intaas waxa uu raaciyey inka maamul ahaan ay tallaabo cad ka qaadi doonaan ciddii mar kale isku dayda arrintaas inaan idhaahno walaalaha arrimaha ku hawlan walaalayaal arrinta ka waantooba idin maaragtay suurtagal maaha waa la ogyahay dadkan xoolay ku tiirsan yihiin oo xoolo dhaqato magaaladaas iyo dhammaan soomaaliya waxay ugu weyn ee kow ah waa xoolaha xoolihii in la barakiciyo la xaalufiyo aqbali mayno qofna ka yeeli mayno jamacna ka yeeli mayno ameerikaankaas wixii bannaanka ka jira waxay u astaysan tahay xoolaha inay xoolo daaqeen noqoto aan qofna shirmaysan karin haba yaraatee calaamana dhigan karin cagaf iyo dhagax iyo rinji iyo wax kale midna inaan laga samayn karin gudaha wixii ka jira wixii baahida magaalada ku xiran waa laga samaysan karaa sida tacadiga aan soo aragnay oo wax beera lagu tilmaamayo tacadi lagu samaynayo iyadana ma aqbalayno waxaan rabnaa dadku inay degi karaan gudaha xooluhu daaqi karaan qofka meel u calaamaysan tahay haddaad rabto inaad beer wax ka soo saarto walaalow laba boqol baad xallin karin runtaas ku sheegno nagu qanci marka hore laba boqol khayraadka aad ka soo saaraysa aan aragno waxaa magaalada ka uga geynaysa aan aragno khayraadka ka soo saaraysa ha la ogaado sida uga mari dhalisa ha la ogaado iyadaasaa kaa badan laakiin aad iska xirmaysato maya oo haddana dhirta lagu baabiiyo taas laftigeed waxaan rabnaa qofkii meel raba inuu wax ka sameeyo waa inuu siri ku wareejiya dhirta u badbaadiya oo dhirta ka leexda in caqliga bini aadamku keeni karana waa inuu abuuro oo isaguna ku filan wax ka soo saari karo laakiin wixii tacadiya aqbali mayno qaar ka mid a dadka deegaanka ku nool ayaa soo dhoweeyay tallaabada uu qaaday maamulku iyaga oo dhankooda caddeeyay inaysan aqbalayn deegaameyn sharci darro ah waa sidii hadalka u dhigeene waxaan u mahad celinaynaa maamulka markaa qaylaanta u geysanayna soo cajiibaan u mahad celinaynaa dadkan waa dadkii deegaanka waddada isku xirta laascadale iyo ceelfaargeed isku xirta hadda ka hor baa maamulka go'aan ka gaaray wixii koonfur ka ah inaan cagaf la geyn karin inaan beer laga samayn karin inaan matoor la geyn karin inaanan gaar u cabirin karin hadda ka hor baa dadka deegaanka iyo maamul go'aan ka gaareen amaamiir bay ka soo fuliyeen dad ayaa hadda macnaha hadda marka saaba ku soo noqnoqonahaya dadkaas deegaanku wuxuu ka gaaray inay gacan bira iskaga qabtaan dowladdana la kaashada waxaan u ogoleyn matoor waxaan u ogoleyn beer waxaan u ogoleyn cagaf waxaan u ogoleyn beec dadka deegaan meeshaa xoolo daaqa weeye waa xoolihii la shafiicsanahayey miyii magaala la shafiicsanahayey in la barakiciyo xaaluf laga dhigana diin iyo dad iyo dunyo midna munaasib u ahan dowladduna waa nala qaatay waa ku mahadsan yihi maamulku haddii waxaan doonaynaa dadweynaha meeshaas raba inay xoolaha barakiciyaan anagu raalli uguma ihin waan iska dhicinaynaa maamulkana waa la kaashanaynaa dowladdana codsigii ay naga aqbaleen waxay ahayd dhulka waardiyey nolol warkeena waana naga aqbaleen wayna ku mahadsan yihiin ugu dambayn gudoomiyaha gobolka mudug ee maamulka galmudug cabdinaasir cabdulqaadir cabdulle ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin dadka ku kacaya falalka noocan ah ka maamul ahaanna ay ka shaqaynayaan inaysan soo laaban arrimahan il lagu dhuftay ah oo boobka ah oo dhaca ah qof laga yeelayo iyo qof raalli looga noqonahaya midna ma jiro waxaa ka daran il lagu dhuftay inta la dhaafay baa hadda waxaa la keenay boob iyo xaalufin iyo barakacin annagu ma yeelayno in la barakaciyo dadka soomaaliya jooga waxay ku nool yihiin dunyada in dunyada la barakaciyo ma rabno
in qof ku danaysto dantii guud ma rabno waxaan uga digaynaa dadka ku hawlan inay ummada barakaciyaan inay ka waantoobaan karin sidii ay maxaa ku iraahdaa deegaanku go'aamiyeen waan saxnay waxaan rabnaa cidii ku xad gudubta dadka deegaanka oo go'aanadooda iyo qorshahooda iyo xoola daaqsinkooda iyo arrimahooda ku xad gudubta إن أنك قبنا أيان أتاجنا هذه إلهي وأنا كقبنا إن شاء الله كريم ما هاد مع الله أبشر شبه اللطيفي قال كعي شركة بيكو وشركة أقوين بحيسا أذيق كورنطة الصومالية بيكو وحاي كورنطة سيسا كونفورت الصومالية سيدة بنادر جبلان هير شبيل لأيه كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا أذي كورنطو أرنا ميستيران دمان تضبيه تبنك دقمي قبل كبنادر يقوبها أقوة وين مقالادة مقدشو سيدا عير بوركا أذن عده دكادة مقدشية دمان سفاردها يهيدها عالميكا